السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها الصومالية أدي أدبان إذن سلامية إن شاء الله تعالى وأولا شين هند علي عبد هند وكو تشيدا وانا أغا هاي إناد كو قولي ستي دور الشدي إن سلام تدتك أنكار حقالو وويل ولالكي وسودن إغلان نول باكو تشيرا وكو قولي ستي دور الشدي وحان كولي هاي هنباليو gratis waa kuleeyahay waa soomaali waa loo baahan yahay inaan meel fiican tagno in inta ka bacdi walaalayaal waxaan rabaa maanta insha Allah ta'ala waan idin salaamaya dhammaan ummada soomaaliyeed meel walba aad joogtaan ee soo dhawaada ee maxay heetoonay maanta titlekayga waxaan ka dhigtay walaashin Hinda Cali oo uga barateen inay wax uun ka hadasho ee arrimaha iyaga Soomaaliya ku saabsan titleka maanta waxaan ka dhigtay een su'aal baan idin weydiiyay inkastoo aan calaamo su'aashi ka hilmaamay waxa weeyaan waxa la yiraahdo ninka ceebtu isku ogyahay waa gooni een su'aal baan soo qoray laakiin calaamo su'aal ma saaray su'aashas idinka idin weydiiyay waxay tahay su'aasha titleka aan ka soo dhigtay shacabkeena maanta Soomaaliyeed waxaan isku boogaadineyna oo aan ku faraxsanahay oo aan isku guubaabineyna in maxay heetoonay madaxweynaha iyagii خير الله هسيو إنه سوه الشي سي دولتي جبوتي إيه إلا تريا شعب كي صوماليا تفرحاد آد إيه آد أوين بموتيين وحانكو إيروي أصعبتهمين وحانكو إيروي ويسود دوين ويكو فرحين وحيد هن دولتي دي وحبيه الشي سي سي إن مالما كبعدين أما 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 وحير كبعدين دولت قبلات يدي نشقي هو قامني أيام يرسو فريستي كبعدنا شعب كيجي سوماليا دوحي أن سقوب بيغني إن عن إسلاق حينه إن معركة أن إس معركة حيره إن عن إسفوضينه مركا وحن ويدين يا سو أشا سو وحن ويدين يا أمضى موادلين تسوماليا هالشيس ك يو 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 جرجرتن ك أمضى كله أن لا تش على السنين إن عن كت هاجره وأن لا تش على السنين إن عن معركة كسبات جرينه وأن نجد لحظة يدي aan isu diidanahay inaan heshiino ama ay adag tahay inaan heshiino maxaa adkeeyay anaga markay dhexdayada noqoto arinteenu inay cub iyo cirtaagnaato maxaase u fududeynaysaa ama aad uga helaysaa markii talaabo kale oo arrimaha siyaasadda dibadda ama wadamada kale la qaado marka shacabiga Soomaaliyeed baa loo baahan yahay arintaa inay fahmaan marka waxaan sheegayaa runtii arrimahaas arrimo ku saabsan baan maanta ka hadlayaa إن شاء الله تعالى محا صحسن إن محا خلدن محا صحسن محا خلدن وح بضم بعد دك إسقاط نحضر سن إن وح نشيك دونا إن شاء الله دولد محيكو قولي ستي محيسكو قولي سن وح نشيك دونا الشعب كيغ الصومالي محاكو خلدن هاي محاكو صحسن هاي نشيك دونا إن شاء الله تعالى إن محانا لوغا باحين هاي إن سياسة دا أركتي جدهم من جوار حسن تهاي أو مفهم ويسن هاي مسوى فهم سن هاي إن هي هتوني إن ودنا إن ماذا سؤماتين كسيدة بان فهم سن هاي أرمو بدانو إسكو بحشرة عيان كهل دونا إن شاء الله معناه يوجود لكن وحويا محان كت حاجة حسن هاي إن دولة ده درس كي يجاء أي هجاجان أنا بقول أن هجاج أودي دنين annaguna aan ku taageersanahay markay kuwa yaga noqoto inaan la heshiine halka ay cub iyo cir iyo dhagax tuur iyo inaanu maaragtay isxirxiro iyo inaanu isqa qabanno aanu isku support kareyno arrinkaasan maanta ka hadlayaa number 1 waxaan bilaabayaa shax baan jeexayaa insha Allah ta'ala shaxdaas waxa weeyaan waa kow baan ka bilaabayaa ilaa 10 baan ku ekeynayaa waxaan rajaynayaa inaad ifahmi doontaan waxa weeyaan shaxda waxay ku saabsan tahay tasturka Soomaalida u qoran dadkeena Soomaaliya tasurba u qoran dawladdu markay wadanka soo mas'uuliyadiisa qaadayna waxay balan qaaday oo ku dhaaratay tasturka waxa ku qoran inay fulin doonto ayna hawsha ka bilaabi doonto insha Allah ta'ala sidaas marka aan shaxda u jeexaya number 1 baan ka bilaabaya ilaa 10 weeye saasan 10 god weeye marka waxaan dawladdu u sheegayaa Soomaaliya inay qabatay waxyaabo badan waad ogtihiin waxaan ku jiraa dadka taageersan dawladda dawladnimada iyo inay wax hagaagaan runtii aad u jecel waqti badan gelisay laakiin wixii naga wareersan ama naga khaldan waa inaan isu sheegna weeye
dawladda iyada wixii ka khaldamayna waa u sheegaynaa, shacbigu wixii ku khaldan yihiinna waa u sheegaynaa. Inkastoo dhibaatada jirtaa waxay tahay hadda dawladdiiba aan la soo hadal qaadi karin. Qofkii dawladda soo hadal qaaday waxa weeye kabcadi buu gubay hadda. Marka insha allah tacaala arrimahaas aanu ka hadlaynaa. Lambar kow, marka waxa weeyaan waa dastuurkii dawladda ayaa degsan. Dastuurku waxyaabo badan oo muhiim u ah nolosheena ama dadka soomaaliyeed ayaa ku qoran. Waa wax laga fariistay, waa wax la soo dejiyey. Dastuurka waxa ku jira dawladdu lambar one inay bilowdo brogaraam ah dib u heshiisiin inay bilowdo. Waa qodobada ugu horeeya dastuurka, in dib dadka loo heshiisiiyo. Oo macnaha dib u heshiisiinta ujeedadeedu waxay tahay in dhinac siyaasadeedna laga heshiiyo, shacbiga dhexdiisana la heshiisiiyo. Laakiin maanta dawladdu waxayba maaragtay ay ku leedahay nasiib, oo runtii ay dawladihii kale oo waddanka soo qabsaday ay uga nasiib badan tahay, iyadu maba haysato shacab badan oo mucaarad ku ah. Inta badan maanta shacabka Soomaaliyeed dawladda way taageersan yihiin. Waa jaanis dahaba oo ay dawladdu haysato. Dawladihii na soo dhaafay ama maamuladii na soo dhaafay runtii jaaniska ma ay haysan. Marka jaaniskii ma laga faa'iidaystay mise lagama faa'iidaysan? Shacabkii jacaylkiisii iyo soo dhaweyntiisii wixii danta u ahaa ayaa la rabaa in lagu fuliyo. Waxa kaleeto oo meesha yaalla, dib u heshiisiintu ma aha marka midda keliya oo dadka in la dhaho warguryaha isku haysateen isu saamaxo, war dadka isku disheen ehel Israa'iil geliyo. Dib u heshiisiintu macnaheedu intaa way ka qoto dheer tahay. Dib u heshiisiintu waxa weeye waa dib u heshiisiin siyaasadeed weeye. Dadka waddanka Soomaaliya jooga 30 sano waxaan ku kala maqnayn qabyaalad, waxaan ku kala maqnayn siyaasad wareer, waxaan ku kala maqnayn nin walba inuu gooni fariisto. Dib u heshiisiintu waxa weeye waa dib u heshiisiinta siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ay ku kala maqan yihiin in lagu mideeyo. Qodobka ugu horreeyay oo dawladdii laga rabay qodobkaasay ahayd. Marka dawladdii waxay samaysay wax badan bay qabatay, laakiin tallaabada ay qaaday maxay tahay? Lambar 1 ilaa 10 baan idiin jeexay, 1 ilaa 10. Waxa weeye 1 bay ka soo booday, 7 bay ka bilowday. Waa hadda hadalkayga fahmaysaan. Waxay qabatay marka lambar 7 bay wax ka qabatay, lambar 8na waxbay ka qabatay, lambar 9na waxbay ka qabatay. Okay, laakiin maxay ka soo booday? Ilaa 1 ilaa iyo 7 intii u dhaxeysay. Sababta marka keenaysa dawladdu maanta inay iyadoo 2 sano buuxin rabta mar dhow, weli siyaasadda gudaha ay wareersan tahay sababtaas ah ka mid ah. Sababtu waxay tahay guri la rabay in aas-aaska laga dhiso oo la rabay in meesha gunta ah laga soo adkeeyo ayaa waxaa lagu bilaabay dhismihii saqafka iyo darashada gelintii iyo albaabka gelintii. Sababtu waxay tahay waddanku wuxuu u baahnaa in siyaasaddiisa gudaha laga shaqeeyo oo solidariteed la sameeyo oo ummadda la isu keeno. Weli waxaad arkaysaan inaanan been sheegan arrinka inaynu ku guuleysan. Weli dawlad goboleedyadii iyo dawladdii inay ishortaagan yihiin baad arkaysaa. Weli waxaad arkaysaa inay magaaladii Muqdisho ay qaraxyo ka dhacayaan baad arkaysaa. Weli waxaad arkaysaa inaysan shacabkii Soomaaliyeed weli ay fahmin maxaa naga khaldan inaysan fahmin baad arkaysaa. Okay, dawladdu markay dhinacaasoo dhan ka soo booday, waxay u booday marka waxay u booday inay dawladaha dariska ah ay heshiis la gasho. Waxay u booday inay aduumaadka ay dhaqaalaha ay kala soo shaqeyso. Dawladdu waxay kale u booday inay sharaftii iyo sumcadii Soomaaliya, waxyaabaha waxaan sheegayaa positive-ku ee dawladdu qabatay, waa waxyaabo loo baahan yahay. Laakiin waa waxyaabo aan la qaban waqtigii loo baahnaa waay. Okay, waa ifahmaysaanaan u malaynaya. Sababtu waxay tahay wax badan baa ka soo horreeyay inaan u gudubno dawladaha shisheeyaha, inaan u gudubno dantayadii gudaha oo hoose ayaa ka soo horreysay. Waqtigii dawladdii dhexe ee jirtay, dawladda Soomaaliyeed waxay ahayd dawlad Afrika oo dhan heshiisiisa, oo Afrika oo dhan isu keenta. Marka processka in wax la heshiisiiyo wax xun ma aha. Mana aan maxay aheetoona, mana aan anigu ma dhahayo yaan wax la heshiisiin. Laakiin ujeedadu waxa weeye, adigoo gurigaagii aan heshiisiin oo gurigaagii aadan xallin oo gurigaagii aadan wax ka qaban, haddaan ka waran u boodo aan dhaho dariska, reerihii dariska ahaabaa isfuraaya oo maaragtay familkii dariska ahaabaan u gudbaaya, maanta aan problemkoodii soo xallinaya. Ujeedada aan ka wataa waa taa. Marka problemkii dawladdu waxay u booday, dadka kale problemkoodii bay u booday, ayada oo aan ku guuleysan inay midayso ama ay habayso siyaasadii gudaha ka jirtay. Walaalayaal, waa haddaa ifahmaysaan. Marka tallaabooyinkaas waxa weeye dawladdu ma ku guuleysatay
talaabooyinka qaar way ku guuleysatay, hawadii inay soo celiso way ku guuleysatay, shacbigii soomaaliyeed oo banaanada ku xirxiraa inay soo deyso way ku guuleysatay, siyaasaddan arrimaha dibadda xagga dhaqaalaha way ku guuleysatay. Laakiin maxay ku guuldaraysatay dowladdu aysan weli ku guuleysan oo aan rajaynayo inay ku guuleysato? Waxaan rajaynayaa inay ku guuleysato siyaasaddii gudaha. Taa haddii ay ku guuleysan weydo, marka maxaa dhacaya? Maxaa banaanka nooga hagaagaya? Sababtu waxay tahay qof walba oo caqli la wuu garanayaa wax walba oo aad banaanka ka soo xalliso oo aadan gurigaaga ka bilaabin, faa'iidadoodu hadhow adiga waxba kuma lihid. Hadda dowladaha uu soo heshiisiiyey wax fiican weeye, laakiin annagu faa'iidadooda waxba kuma lihin. Heshiiskooda annaga wax interestiya iyo wax danoo noogu jira oo badani ma jirto. Wadamadii walaalaha iyo afrikaanka ahaa iyo dariska iyaga ahaa oo heshiiyey oo hagaagay maahane, wax kaloo annaga danoo interestiya noogu jira maleh. Danta ugu weyn waxa weeyaan oo bini'aadanka annagu haddaan soomaali nahay aan u baahannahay inay hirgasho waa nabadgelyada iyo danta waddanka iyaga. Hagaaga waddanka iyaga, isu imaatinka mujtamaca soomaaliyeed in laga mideeyo, mujtamaca soomaaliyeed siyaasadda in laga mideeyo, mujtamaca soomaaliyeed in laga mideeyo qabyaaladda in laga mideeyo, waxa kan ay qabaan cudurka ah oo dhexdooda in la mideeyo ayay ahayd. Dowladdu marka ma ka faa'iidaysatay jacaylkii shacabka soomaaliyeed iyo wanaagay u qabtay? Weli kama ay faa'iidaysan. Sababtu waxay tahay waxa u fudud dowlad walba oo awal ayaga ka horreysay, caqabad waxaa ku ahaa inay wax samayso. Inkastoo masuqmaasuq badan iyo dhibaatooyin badan ay jireen, haddana qofku markuuba shacabku kaasoo horjeedo waxba ma samayn kartid. Laakiin dowladda nasiib darro, iyadoo shacabkii uu maaragtay waxaan dhihi lahaa nasiib wanaag, iyadoo shacabkii uu ogol yahay oo uu shacabkii jecel yahay, ayaa haddana waxaa moodaa siyaasadda gudaha inay socon laadahay. Marka waxa weeyaan waa dhaliil dowladda xaggeeda ka jirta. Waxaan rajaynaynaa anigu qaasatan markaan hadlayo uma hadlo keliya maxay ahayd toonay dowladdu ha noolaato, dowladdu ha jirto, farmaajo maaragtay ha baraaro, khayr ha baraaro, ujeedadaydu maaha. Aniga ujeedada guud oo aan farmaajo iyo khayro raba inaan ku taageero oo mar walba ku taageersanahay waxa waaye inay danta guud oo ummadda soomaaliyeed ay isku xiranto. Dowladnimada lagu sheegayana waxa weeyaan waa ummadda dhexdeeda iyo waddanka dhexdiisa inuu hagaago weeye. Dowladnimada lagu sheegayaa waa intaa. Dowladnimada lagu sheegaya ma aha in China laga soo heshiiyo, ma aha maxay ahayd darsaanta in la heshiisiiyo. Ganacsigu hadhow yaa ganacsanaya. Dadkii markay soomaaliyeed aysan siyaasadoodii gudaha aysan dhisnayn oo ummaddu aysan heshiisnayn, ganacsigan iyo waxan aad soo habaysay iyo dhaqaalahan aad soo habaysay sidee bay u soconayaan? Sidee baa laysu waafajinayaa hadhow? Hawshii dhammayd oo la rabay inay gudaha ka fusho ayaan weli fulin. Arrinkaas aan dowladda ku ceedaynayo qof walba oo caqli leh wuu ifahmayaa. Maaha keliya inaan dhahno qofkii dowladda soo hadal qaada waxa weeye kan cadi buu gubay, maaha. Dowladdu waa loo baahan yahay inay aragtiyada iyo fikradaha fiican ummadda ay usoo jeedinayso inay ka faa'iidaysato. Sidaasaan dowladda kula talin lahaa. Arrinta kaloo marka aan ku guubaabinayo shacbiga soomaaliyeedna waxay tahay shacbiga kan uu leh war waxa weeyaan dadkan hala dhagxeeyo, war waxa weeyaan meel heblaha laga banaan baxo, war waxa weeyaan maxay ahayd toonay nimankan dowlad goboleedyada haysta hala rido oo hala ceyriyo. Nimankan dowlad goboleedyada haystaan idinka sheekeynaya kuwa kan shanta ah oo maanta jooga, hadii la rido shan kala imaanaysa. Xaqiiqadu waa sida shan kaloo iyaga bedelaysa, bikos doorasha iyada mid walba isaga doorasha hadda usoo dhow wuu dhacayaa, mid kala imaanaya. Marka dowladdu haddaysan haysan ajanta ay iskula socdaan iyada iyo dowlad goboleedyadu, maamul goboleedyadu, anigu maamul goboleed baan leeyahay, maamul goboleedku iyo dowladdu ajanta ay ku midaysan yihiin oo ay waddanka ku wada badbaadiyaan, haddaysan dowladdu la imaanin oo aysan dowladdu miiska la soo fariisanin, waxa weeye shantii timaadaba waxay unla mid tahay shantii hore. Marka weligay anagu ma waxaan ku jiraynaa war nimanka dowlad goboleedyada ha la dhagxeeyo, war meesha ha laga banaan baxo, war meesha ha laga kaco. Siyaasadda soomaaliyeed marka ma fadhido, runtaan idin sheegayaa. Dowladduna waxa weeye lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4 iyo lambar 5 intay ka booday bay lambar 7 iyo lambar 8 u booday. Waxqabashada lagu sheegayo way jirtaa, xaqiiqatan dowladdu wax way qabatay, laakiin qodobo waxay qabatay aan waqtigan la joogo aan la rabin inay qabato ee ay dib u dhigto. Marka hawshuna sideeda waxay ku qurxoon tahay qofku markaa hawsha taalla
ومهمك او اه انو مركه هره انتو بلابه مده كله او قدال او ديق ميسان او قدال او ديقو لكن هاوشي قدال او ديق ملحيد او صومالي دا ماركتي مركي قدال او ديقو هدو ان قساروين كسو قارينين هده ينتي ايادا لسو هر مريو مده كله دانتو قود كترتو فائدة دا لحيدنا قدال او ديقو oo la yiraahdo nimankaan iska qayqaylinaa yahay iska qayqayliyaan maaragta qaraxyadu ma iska socdaan maxay ahaytoonay anu meelaha jayna iyo hadba kuuriyo iyo waxaan soo heshiisiinaynaa meelahaas aanu dadkan heshiisiinaynaa istagaalsan hadii la yiraahdo dawladdu waxa weeye marka ma ka qaban karnaa qaladka ma ka qaban karnaa oo ma dhigi karnaa war energygan iyo waqtigan aad dadka kale la gelinayo ummadda soomaaliyeed baa u baahan marka dadkii waxa isaga qaldan qofkii hadlaa waxa lagu leeyahay waa dawladdiid sababtu waxay tahay dawladdii macnaheedii lamaba yaqaanba war dawladdu mid wax loo sheegi kara waa inay ahaataa oo shacbiga codkeeda maqlaysa shacbiguna waxay qaranimada iyo soomaalinimadu dhigaysaa inuu qofka muwaadinka ah xaq u leeyahay ama xor u leeyahay waxa ay marka isla tahay inuu toosiyo inuu toosin karo dastuurkaana waxa ku qoran xorriyadda qowlka qofku hadalkiisu inuu xor u yahay marka shacbigii soomaaliyeed waxay fahmi la'yihiin oo isaga dhex wareersan oo isaga dhex qaldan maxaa saxa iyo maxaa khalada wax yar baan rabaa marka inaan dowlad goboleedyada ka iraahdo dowlad goboleedyada waxaan idiin sheegayaa ragga xukumaa waa shaqsiyaad weeye laakiin waxa ku nool shacbi soomaaliyeed baa ku nool shacbigaa soomaaliyeed 20 sano iyo ka badan bay qaarkood 20 sani dowlad ee waxay yihiin maamul goboleedyo iyo ismaamule duruuftii iyo baabi'ii waddanka ku dhacay baana keenay dadku inay sidaa u kala googo'aan oo nin walba meel fariisto marka ma faa'iiday noo ahayd waqtigaa dagaalada halaaga sokeeye uu nagu dhacay dowlad goboleedyadu horta ma faa'iiday noo ahaayeen mise khasaaray noo ahaayeen dadku waa inay fahmaan anigu waxaan aaminsanahay hindacali ahaan waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyadu inay ahaayeen maamulo aanu ku badbaadnay oo dhibaatadii tirada badnayd xasuuqii tirada badnaa qaraxii tirada badnaa dhibaatooyinkii tirada badnaa ummadda soomaaliyeed soo maray meelo aan kaga badbaadnay ayay noqdeen waxaad arkaysaa hadda dowlad goboleedyada dadka joogay waxa weeyaan waad arkaysaa hadda iyagiioo maaragtay aan dhahaya qaarkood dowladdii nama soo gaarin ama taageero dowladeed ma haysano ama waxqabashadii dowladda weli ma arag ayaa shacabka ku nooli uu taageersan yahay dowladdii meeshaasi marka haddaysan nabad ka jiri lahayn ama uusan maamul ka jiri lahayn ama aysan kala dambayn ka jiri lahayn ama aysan dad waqti geliyeen oo aan maamul loo samaynin shacabka ku nool maskaxdoodu sidaa ma u dhisnaan lahayd maanta maya uma dhisnaateen weeye uma ay dhisnaateen mar faa'iidooyinka waxay ka mid tahay marka lagu gaaray in maamulo dadka loo sameeyo dadkii waxba isaga dhex wareersan ninka soomaaliga ah maha marka meeshii waxaad arkaysaa oo kale markay hadda abaaro dhacaan dadka isu gurmanaya inay dadka dowlada goboleedyadu maamul goboleedyada ay degan yihiin inay isu gurmadaan oo kuwa kaleoo dhibaatada ku dhacday ay u gurmanayaan oo awooddaa ma yeelan lahayn walaalayaal haddaanu nahay meel aan waxba ka wada jirin ya oo maaragtay maamulba uusan ka jirin dadka soomaaliyeed sidaa ma yeelan lahaayeen waa maya weeye waad arkaysaa markuu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ummadda meesha degan u tago dee wuxuu u tagay qaran iyo dad iyo soomaali dhisan oo nabadgelyo iyo barwaaqo ku jirta oo badbaadsan buu u tegay marka ma tahay wax wanaagsan ma tahay mise ma aha marka ninka maanta intuu facebooka soo istaago ku talinaya inuu la dhagax tuuro oo fawdo ay meesha ka dhex bilaabato oo la leeyahay war kaca war meeshaa ku kaca war nimanka wax maamulo dila war waxaan ku yira inminis waxa weeyaan waa nin ummadda ugu baaqaya in fawdo ay dhacdo marka waxa weeyaan in wax la kala saaraa loo baahan yahay maanta dadka soomaaliyeed ma u baahan nahay inaan isugu baaqno inaan arrinteenna ku xalisanno inaan isfawdayno in la ysqabqabto in la ysdhagxeeyo in qofkii dowladda la hadlaba ama la weeraro ma kula tahay inaan marka annagu siyaasadda aanu leenahay iyo danta aan leenahay inaan ku heshiin karno ama aan wax ku bedelan karno waa maya weeye sidee baan marka wax ku wadi karnaa weeye wacalaykum assalaam xabiiba qaran waa kuwa ku salaamaya macaan ma sidee baanu marka wax ku wadi karnaa weeye xaqiiqadu waxa weeyaan ninkan aada garanaysid oo ah gaas xaaf maxay aheetoonay allow beerka aadan beelin shariif axmed madoobe kulli waa tegayaan laakiin maxaa diyaar noo ah oo imaanaya shan kalaa imaanaya
شنتا كلام ما هي شن بيو سود جيسا وان ضد ناس لقى صدور تا إيمانية سياسة دي هدي سن مرك الله إيمان أشنت الدولة دو أي كوه سياسة جودها لو هشيسية أمضى أو أي دولة دو ديارن أشنت الصعدة أو دي هشيسين سياسة هارد لسميو الله بلابه حبكي لو لف الجلي لها ضد كم عمول قبل هذا كتر سن إلا مال والبع ما دحر إلى هذا حي أنا جو هدعن ونراه أنا كوحرن ننكي ماشي حكومي هدي اللي يرادة بقى حلو قدلو او شعبي اني متقلية دو دم يا مركا عدو قد بعتاي نيسا مسا وحبات عدو ما وحبات صحيسا مسا وحبات خلطيسا سابتو عيتاي ننكاني داد كان عياغا عدورتاي محاي مركا يكونو ليهين نبات بي يكونو ليهين ومدك كلو صوماليادنا وحباي اقابانا يان كوا كو صوق حاكو براريسان كوا دباتا دو كود عدي سود تشينيان كوا بداها كي مادا إيغا يكو سود دغان أبار مركا يدعا إيغا كو سود غرمدا دولد دو مركا يربتا إيغا كو سود دوية مامولكا مركا أدكو ديولا يسي يددك عليها لي هلا باب إيو دولد قبلا يدد هلا باب إيو ددك هلا داك حيو وارلادو فوضها النقطو مركا ما انتي رايدا صوماليا إسراع سنايدا كوي بقول هيد باد إسراعي نيسا مسا وحباها حقا تشينيسا وعنى موضوعي ومهم سمانتا وعطا إن دولة ده مركز حق ما أقوله إن هاي إن أشجع إنه وحي أي مركز أي دولة إيكو إيكو إيسمكو جوليسة ها كل أنا بشخصي أهان ما قرينا يو وشيء غيّا مرة والبا وحي شيء غا دولة ده وأنا جيد وشيء غا لكن نبعت ده هو إن أجرت وحي تاي دولة ده قدر بكي أقوم مهم سنة أو أه سياسة ده هشيسين دب وهشيسين تصوماري ده دك أربعة مركز دب وهشيسين وده وحي ما ده يعني دك إنك عند اللي يسوق القليل يو وهاي بلا رال هو اللي ليه دب وهشيسين ده أقوم مهم سنة وحوا مركز أمم ده سياسة ده اللي هشيسيو أو سياسة ده أمم ده اللي قام يدايو ما كقولي ست الدولة ده تعمي كم قولي سن ولكم أي قولي سن وأنا وحي أبغى دليلي أو ما أنت نكسبي إنا شنقة في بمال أدا طمنقة في بمال تاجناتو دولة دينا هلك أي معركة هل مجاله كتشرتو أنا جينا عن هلك معركة كده تاجنها وحي أبغى ما أنت الصبابي لك ميتة أوكي محا مركة دعاية هدي أي سن دولة وقت في عم بيها ستة أود في عم وجهها ستة أود أمهم سن أو ما أنت دولة ده ستة واحد وشعب جوا أبغى توحي تاي شعب جوا مركة دولة ده هاي ستة وحكم مقرن ويرتاح من سياسات كذا سهر كذا والله غيابة لكن مكة شعب جهيسة أود بعد هيستها أود السيد الله ربنا مركي إن الدولة وفاء يديسته مع هذه أي دولة دو مركة دجها فرت قشطة أو أي استرادة ورها ودب بعض عارك يسا فيسبوك يدا تاجن أو ده هي ورها وشو تشنينا إن هراي قصة على ما هي توني إن ماركتي دنتي نكوتها دجها كحرتها أو ما ده يا هذه شعب أرمي دجها لغحرتها ويل بايل دهي جبوتي يا وحبك كامل قل وهم ذا أنا وجبوتي وحبك ما شيء ولا على وحن جبوتي يا كشيء ما أنهي شخالد يعني عبد الرحمن نم بعد هاي عقلي قاعد وهكو شقي أنا جبوتي إلى ترى هشيس كده وحبك ما شيء أنا جا هول بانوت على عنك إري وقت أنا جو ده هشيسينه كم جرنا أنا جب إن اللي هشيسية أباهم مركب واسع دي بعد هذا هاي ستة مجتمع وحوي كاسو كلا كتيرة ومسكعد يسوى إنسان شقيني مرك ولا عليه الواحد إدين شيء يا أرن كاس بان إدين شيء يا إن لغفير صدق إن مدة أباها أنت هاي إن دبلا يسوق كانوا حد يتدعي ويدو مرك محن عيه تهدي يدعي ويدو ألو جول يسوق وياه أو أي دولة صراع سجل صعته أو صراع أي أرمي هدي بدنا أغش قيس أرمي ها مارك تأهر تأيض من أغش قيسه أرمي كلاس يا صدنا أي ترى هذا مارك تي شدنا هذا شدنا إنك استو أن أت أغفرح سنة هاي إنه مدعوينه هذا أوياري نمنك الدولة قبلها كذا سمعت واحدة وأحنت حقيقة ده أو صح ده أو حوايب إن وده هذا السياسة ده إيه شيء السياسة ده إلنا سمعي لكن أدقوا المها نش مركز اللي بدأ نقعد أفرح كجشته أو أترى ده أنا يوم حبي يوم قلنا وح قيلنا يا إسك قيليان قرقة قم هجا جيو وح فائدة أما وح فيوتشر أه أو أديك بركوس سياسة يعني متشرة وح نقول إسا نكي فوسطة الدولة ده من عيي مركي أفر سنة كبعد الدولة ده أي كده قدرة أنت ماشي به تاجر تاعي وحابنا ندى اللي قصوا هي شي سينا ولا قصوا حرا يلا ويسك بابا يا سبتو عيتا جودها مرة ديسن جودها مرة دوسن هيك سنين بنانك واحد أتقص أن كم يسا وحبك وما تعيا وحبك وما أنفع يا مهي مد واحد ويا واحد اللي قاعد يقفكو إنه مركه هرو جودها أنت أسكع كيو إلى هو بنانك ما يوحي رأي أي كاسو كلام أنت أساق وقفنا لكن أمد يدي بجوده عن سوء ما ينكرين أو نبى مال فقير أو سياسي دبى مال قبيح كنت هاي وعليكم السلام إن إيش شاطني ها ومقعدك بأخو قرن مركب
ان امداس او سا او كلا فديده او ددكي اي جبهده جبهده كلا يهين او قفبه ميل كخيرن يحي هدا تراد ان وحا ويان ان سعه هره شعب كنو اي دهان ور دولته هره او سعه او ما ركتي ارض او جينه ايو ميلها كوريه ايو نولسو هشيسيه ان هرمركا وا لو باهن يحي لكن هرمركا وحا كهوريه نبت غليو هرمركا وحا كهوريه سياسات ميديسن هرمركا وحا كهوريه امد اسهيستا ummadu markay san isheysan oo siyaasadu isheysanin oo adigii aad haysato ummadii maamulihii dadka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen caqabado adigii dawladdii ka soo food saareysa hawshi adigu aad ugu talagashay horumarka ugu talagashay maba gaarayaan dadkii taasan horti idin sheegaya dadka Soomaaliyeed en arinkan kaleeto ah loo baahan yahay maxaanu ka dhaxalnay nin gadooday ama nin wax tabanaya inaan la dhageysan maxaan ka dhaxalnay tusaale yar baan idiin soo qaadanayaa marka meesha aan ka hadlayo dad badan baa fahmaya ilaa ummadu ma aragtay dad badan baa wanaag u raba oo diyaar u ah dad badanna dhinac xun bay wax ka fiirinayaan oo iyagu waa iska diyaaro dhinac xun bay wax ka eegayaan dawladdii dhexe oo Soomaaliya markii maxay ahayd toonay ay jirtay oo nidaamka iyo kala dambeynta iyo ummada Soomaaliyeed dawladnimadu ay jirtay oo ummadu ay barwaaqaysnayd waxa dhacay in dad jabhada ka mid ah ay marka ay gadoodeen oo ay jabhada noqdeen oo banaanka waddanka uga baxeen marka waxaan idiin sheegayaa dawlad walba aan ku guuleysan ninkeeda gadooday ama ninkeeda siyaasiga ah oo khaldamay ama ninka wax ka tabanaya oo dhahaya war anigu dawladdu ima dhageysanayso dhagaha faraha iga gashada hadaysan dawladdu miiska la soo fariisan mar walba waxa u dambeynaysa waddanka guurdaha u dambeynaysa u fiirso maalintii ay jabhadihii baxeen Soomaaliya waxaan ka hadlayaa waqtigii dhexe oo sida aniga aan sheekada ku helay waqtina waa soo jiray waqtina ma aan jirin runtii laakiin sida aan sheekada ku helay jabhadaha Soomaaliya oo banaanka u baxay oo SNM ay ka mid tahay oo SDF ay ka mid tahay oo jabhado badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin maalintaas hadii ay dawladdu nagu abaabin lahayd ama nagu tababari lahayd waqtiga jirtay ninka gadooda ama ninka wax tabanaya inta loo yeero in miiska nabadda loogu yeero ilaa waxa kan waa laysla leeyahay oo la yiraahdo wariyaha maxaa tabanaysaa walaalow ilaa ninkii hadda eebi ahaaba markuu qabsaday isla markiibuu cararo ee la tarayuu u tegay oo wuxuu awooday inuu miiska la fadhiisto uu yiraahdo walaal walaalkay baa tahay waxa weeye because ee la tarayay Ethiopia waa laba dal oo walaalaha iskuna dada sida anaga Djibouti aan isku nahay waa isku sinjiyad waa isku dad marka ninkaasi wuxuu gartay isla markiiba inuu daweeyo boogta ah inuu walaalkii xiriirka ay kala goosteen ama dagaalka ka dhexeeya inuu xaliyo siyaasadda iyo waxayna ka mid tahay hor u socoshada wanaagsan ee siyaasadda looga baahanya laakiin dadka Soomaaliya ama madaxa Soomaaliya badana arrinkaasiisan ku guuleysan sheekadan marka idinku soo noqonaya waqtigaa haddii nalagu tababari lahaa oo nala bari lahaa waqtigaa dawladdu jirtay in jabhadaha loo yeero oo nin walba oo gadooda la yiraahdo war waddankaad leedahay ee qaranimadana waa isla leenahay ee calankana waa wada wadaagnaa maxaa saxnaa maxaa khaldan maxaa xaggee wax ka tabanaysaa maanta soddonkaa sano oo aan burbursanayn ma aanan ka dhaxalnayn markuu qofku intuu sameeyo inuu wax dadka ka dhexeeya uu yiraahdo anigu adiga ku dhagaysan mayo ee tayadan wadanaya badanaa waxaa laga dhexlaa dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay dhexleen oo kale marka waxaa loo baahan yahay dadku in la barto in miis wax lagu xaliyo waa in dadka la bartaa dadkan waxba ka wada dhexeeya meel kale dadka madaxda ahay meel kale xukumi mayaan waddankan ay xukumayaan ee shacabkan waa shacabkoodii waa dadkoodii waxa ay rabaan inay xukumaan waa ummadatan ummadatan waa inay la yimaadaan marka siyaasad ay isugu xiri karaan oo ku midayn karaan haddii kaleeto waxa weeye fuusta dalooshaa dhaaminaysa ujeedada fahma dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaalida marka waxaan ogeysiinayaa oo ku jahwareeray siyaasadda oo ku jahwareeray qaranimada oo ku jahwareeray nabadgelyo la'aanta waxaan ogeysiinayaa sida aanu wax u wadno inaan wax ka bedelno oo waxyaabaha aan talooyinka ka soo jeedinayo sababtoo ah qofku markuu intuu hadlo meel soo fariisto ujeedadiisu ma aha inuu wax hagaajiyo kolle aniga ujeedada ugu weyn waxa waa inaan waxaan xitaa ciladaha u sheegayaa waxa waa inay wax hagaagaan weeye laakiin qof walba aragtidii shacabkan intaa facebookyada ka qaylinaya oo dhahaya war wax la jajabiyo war waxa la magaciisiyo hadhow markii la yiraahdo meel kale wax loo qaranayaana sabcinayo dhahaya wallaahi madaxweynihii maanta waxa weeye labadii kuur iyuu heshiisiiye shacabkaasi ma aha shacab weli fahmay danta ay iyagu leeyihiin iyo waxa iyaga muhiimka u ah ma ay fahmin walaalayaal waxaan halkaa uga baxayaa marka waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa tusaalihii aan dawladda siinayay
waxa ay ku guuleysatay oo lambar 7 ay u booday dawladdi iyadoo lambar 1 iyo lambar 2 aan soo hagaajin ay lambar 7 u booday oo 7 iyo 8 iyo 9 iyo ay wax ka qabatay koow iyo laba iyo saddexna ay qabiyada u yihiin waxaan u maleynayaa silsiladaas inaad fahmi doontaan insha Allah waxaan kaleeto oo rabaa inaan wax yar ka dhaho wali waa aragtan walaalayaal waxa socda qaraxyadii baa socda dadka Soomaaliyeed marka waxaan weydiinayaa qaraxyada nagu socda oo ilaa hadda nagu dhex socda ujeedadooda inaan fahmaa iyo waxa qaraxyada samaynaya anigu badanaa qaraxyadan dadka Soomaaliyeed uma saariyo waxaa laga yaabaa shaqsiga Soomaaliyeed inuu yahay shaqsiga fulinaya qaraxa inuu meesha dhigo laakiin maskax kalaa ka dambaysa siyaasad kalaa ka dambaysa waxa ka dambeeya arrin kalaa ka dambaysa tusaale yar baan walaal idin soo qaadanayaa inkastoo maalin dhaweed maqlayay shacbigu maskaxdoodu weli inaysan bislaan waxaad ku garanaysaa qarax baa dhacay markaasaa waxaa arkaysaa kuwa dhahaya qaraxyada waxaa ka dambeeya nimankii shanta ahaayo kismaayo aad war nimankan shalay kismaayo ku shireen qaraxyada kasoo kuwii 30 sano nagu socday maaha marka weli ma uu rabo qofka Soomaaliyeed meesha boogta ay maashu kaga jirto ama dhacaanku kaga jiro oo la rabo inuu iska daweeyo inuu fahmo diyaar uma aha inuu meeshaas uu ka dhutinayo laga karana diyaar uma aha qofka Soomaaliyeed meesha saxda ama rabo inuu aado mar walba wuxuu u diyaar u yahay inuu afka saaro oo uu wadada qaldan afka ku qabsado wacalaykum assalaam abaayo xayaad axmed wadada qaldan buu rabaa qofka Soomaaliyeed weligii inuu dhabadaa qaldan hayo uu rabaa hadduu qarax dhaco kii kale oo Soomaaliyeed buu u saarinayaa haddii ay wax qaldamaan waxa weeye kan walaalkiisu uu rabaa inuu maaragtay uu ceyrsado haddii wax la baabi'inayo waddankiisa iyo dadkiisa unbuu rabaa inuu baabi'iyo haddii wax lagu maaragtay cid eed la saarayo kan u saaraya laakiin arrintu sidaa ma aha magaalada la yiraahdo xamar walaalayaal waxaa ku dhex jira oo aanu ognahay oo xitaa madaxdii noo sheegeen oo xitaa wasiirka maaliyadda maalintuu ka hadlayay inuu meesha xaalana la dhuho xalkeeda ay saari la'yihiin walaalayaal magaalada xamar la dhaho anigu kolley lama yaabayo inuu qarax ka dhaco waxaanan ula yaabaynin waddan dhan oo waddamo dhan oo soo guuray ay dhex degan yihiin oo shisheeye ah oo aan ku rabin inaan hagaagto oo aan rabin inaan israacdo oo aan rabin inaan midowdo sababtu waxay tahay intaaba hadday dhacdo waxa cunaqabatayn ku tahay danahoodii gaarka ahaa oo iyagu ay kaa fushanayeen hadday kalluun tahay hadday khayraad kale tahay hadday tahay inayba meesha dhuuqaan oo barwaaqada ku noolaadaan hadday tahay siyaasadaada ummad muslimaa tahay in la furfuro oo lagu wiiqo hadday tahay dhinaca kaleeto afrikaannimada in lagu wiiqo hadday tahay inay waddankaaga danta ay ka leeyihiin ay kaa fushadaan ma ay rabaan walaal inaa heshiisid maantan waxay ku guulaysteen qof kasta oo Soomaaliyeed indhihiisa wuxuu kusoo jeedaa keliya qofka Soomaaliyeed maanta aniga waa hadlayaa midba ay caayaya sababtu waxay tahay maba yaqaan qofka Soomaaliga ah inuu qof Soomaaliyeed eedeeyo oo uu kusoo jeesada maahane wax kale ma yaqaan hadday siyaasiyiin yihiin iyagaa isceebsanaya intay fariistaan ma dhihi karaan war maxaad isku ceybsanaynaa ma ay dhihi karaan laakiin awood waxay la baray waa lagu tababaray waxaa la tababaray iyaga in la jajabiyo maskaxdoodii la gato laga dhaadhiciyo idinka unbaa khaladkan keenay in la yiraahdo waryaahe waxa khaladkan kugu wada waa reer hebel kiina waxa weeye arrinkii buu qaatay waa lagu tababaray 30 sano iyo ka hor baa laga shaqaynayay ummadda tan in sidaa loo galo oo sidaa loo kala jajabiyo bal fiiri xalanayaa noo dhex fadhiya inaan marka magaalada xamar uu qarax ka dhaco maxaan ku diidanah bali dooglayaa noogu duugan oo noo dhex fadhiya intaasoo kumayaalo oo intaasoo ciidamo shisheeye ah ayaa waddankeena jooga meesha hadda stadio koonigo la dhahayo waxaa laga saaray ciidankii afrikaanka oo iswata intaasoo sanay deganaayeen dhulka yagii baa waxa la leeyahay maanta hadba meel dad baa laga xoreynaya marka annagi uma jeedno dadkan maalin walba nalaga xoreynayo oo dhulka yagi haysta oo dhulka yagi ku dhex jira oo na dhibaataynaya uma jeedno weli ma aragtan qof Soomaaliyeed oo dadka xalana ku jira ka hadlaya weli ma arkaysid qof Soomaaliya shisheeye uu dhibaatadu ka hadlaya ka hadlaya nin walbaa wuxuu ka hadlayaa reer hebel baa saa yeelay reer hebel baa xun degaan hebel baa xun degaan hebel baa khaldan madax hebel hala dhagxeeyo midka hebel hala qabto waxa weeye waxa nagu socdaba weli ma aanunba fahminba meesha nalaga haysto oo dhibaatadu naga haysato weliba ma aanu fahminba sababtu waxay tahay waa lagugu talagalay inaad hebel ceyrsato hebel inaad ceyrsato waa wax laguu dejiyey weeye
واخد لوجوتي حيوي إن هذا العيسى تصورت وعيتاي هذا اللي أنت هتكون مشكور شنطهاي وحوي ماشي عندهم بالغة فشنا يا هو بالغة وطع عديك المركب محد هيرجلسي دمتي اللي قالها أو دم إني فشو عديك هيرجلي صورت وعيتاي أنا دسكك الدفاع عيسى أنا إن عبتهاي أنا عيسى عيسى وح كان أمتشيت أدو أنا هذاك الديار يغطوا وحلاه ذهين ما أنت محي هند على شاكتك ما أنت محي قبل هذا اللي غش شاكي ما مل هذا المحوش شاكي نكي هذا لها ما حد لي كي هذا لها ما أنت ما بدي هبل هبل مشرين حاجة فريان مركز أمري اللي سوق الجلية وحاسو مالد وحي مودة وحيا بها اللوجود نباتي سو مالد اللوجود نباتي اللوجود بربرية وحول وحلا ده وحي أخلي قاضي عقلي غادي شيشان لا داوقي سبتو حيت هاي مسكحد وشقوين باي كلا لا يضحك قفكو انو ميل شيشه كشقيه او وحش شقف في عن او قبطه انت ولا جبابيه دك الصوماليه وحا لو سو ريبه وحا كو هري قيب يرو سكه او عاشا ايو عباده اي عبد الله اي علي اكتا كليو اسك الىلسا قيب تاسي كشقينيان هدا هذا الشد وحا وي دنبيلا تحس دك شعب الصوماليه نحدود دنبيلا كتا ورفيري بل إلها إذا كنت داشت صالي أربان إذا سوق بسنية مايكل كيتبا وحو لتشوغا شانتي نينو ماشي كوشي ريسي ولفقيا ولا شرايا ولا مقعيسيني أنا غيبا وحو نوع عياريا تشوكا داد كاياغو يسكود دراي إلا إياغو عوانيهين مركاسو إساقيو ماشي تشوغا بوحو ليا ورياره دولة دي نوافي عمتهاي محا دولة دي نوغسي هرجيدان أنا وحيلتها الدولة وفي ما إن الله مايكل كيتي أوبريشن كأو وطائرة تحي إن عليك ومن الدولة ويكون في عناته دكاع وإنا إسرع أصابت وحيتا نك لبابا لنا كاغ الشرية ودكاع لبابا لنا ولبحا وعد وين أو عليها ذهبي وصار ضيع حمر بوصافر يستي الدولة دي بهدنا ويمت مركز على سود وينيا وحلا ليه صاحب كني كوات نك معركة هل ييجي أها وقرمة المدوبة نوتشوجا أوكي، إن وح إيه ما تدق بالسياسة أصلاً هم يصير اللوكال إيش بيد، ميا أوبا هم تا أدقوا ميكل كيتي وح لما ذا أنا معلم والبعض يقول كقلبيان أو أي كهشيسيان أو أدق سوق عكينا، صوبتا أدقوا سوق إيمان الله ده هم هيتها، صوبتا أدقوا حيابة أت كلا طبعا إنسان، صوبتا إذا كده حد ينقح لسال هذه هم هيتها، صوبتا وح ويا قفك إذا نهرت يا جماعة ويا ومسكح للدياري. أو لغا الشقيه باعت هاي أدوغو مركا هل يسيد بهبل باكو موغدا هبلنا وحا كاغات نح موغدا رمضا مركان إذين شيغا صوماليا أنو وعاوية دادك وحبا مكلا تعلي وحي أنيغا مركا فغرد دايدا أواش شيغا أنيغا يكو موغدا هبل باقي موغدا هبل وحا إغسي نح موغدا قليل كو أحارا إغسي نح موغدا مركا وحبا مهاجاجي كران نكاس يورنتك أها إيه مغدا وأنا قبيل هبل أفكا هدو قلقا دانا الدفاع بانجليا سيدا ساعة مركا وحانو نقنين مكلال إيا دولي واد عرقتين سيب مكلاش إيا دولي والله بحيوان أو أنولي قد هشين أفيرسو مكلاش وماشا يتشغف يرا كم مقاشا هدوس الحيطة دولي إيه وكو أفكا إيصاو عايو هاي صاوعين ولا اللي هاي صاوعين وبرت أخلاق دا أف حدلا إيه هكا قوينينينا أدوام هاتسن مركا واحد نعاية مكلاشة سي تشقف يرا هداي مقاشا ماشي كمقاشا يكو بودي سا بالفيري صومالي دي واحد لاي ساقا ديكي تشير إيا بيساد بالا لاي ساقا ديكي إياقي بالا لاي ستبار ديكي أدو غودي كلا ويه المامين داليه كلو لغا لها ويه المامين ششايها أوبريشن كودي ويه المامين بدو دي اللي قراني ويه المامين ودن كودي اللي دقيني هاي ومالي بلايهين ماشانا نهبل كاكينا ينا حرادي هبلاي أمانتا واحد ويا ندبكي أجنبكا هاي وكتران كينا ينا واحد ويا استاديا كونيا حرينا ينا ودن كا يقبا قيبا مرلا حرينا يا مركا واحد ويا أمتشيدي waxaan nala baray waan nalagu tababaray kaliya inaan iska ilaalino muwaadinka Soomaaliyeed inuu iska ilaaliyo muwaadinka kale oo Soomaaliyeed hawl kale aan hayno male facebook yada hadda waa aragtay qofkii hadla shacabku waa ka daba qaadanaya mid baa meel ka hadlaya inta aan dhihi lahayn war heer dhe dawladda waxaan u sheegaynaa meelaha cabashooyinku ay ka soo yeerayaan waa in wax laga qabtaa meel hebel baa cabanaysa dadka walaalaha iyaga oo masiyaasiyiinta oo meel hebel jooga waxay ay ka cabanayaan war ummada waa in lala hadla oo ummadu ay dawladdu maaragtay ay wada hadal la sameysa oo ay dawladdu ka yargareysa ummada dhagaha u furta qof dhahayo Soomaaliyeed ma jira waxay leeyihiin ha ma hebel baa hadlay ma eygi baa hadlay ha wallahi billahi talla hal ciirsado hebel waxa weeye dawladda waxa u sheegayna inaysan u joojin erayaas ay isticmaalaan inaysan u joojin dawladda nimanka qowlo istaasiyasha ee dadka saasa
ييسن أتوتين ورنمان كان دبي حكومان وحي حكومان شعب دنبي مامول قبلادي ويهينو أنو الدولة دي مايه شعب دنبا دورتي أو مامول قبلادي ويهين هدي مركة أتراديان لو توتين إدمين سوحا ويا وا الدولة دو قرون لنو ميل دقن هايسكا لغا ترتو مركة ولا الأهري مهاس ها أنو توتين نصو مالي حدان وحا قلاتو أن إذين شيغي وار حقيقة أياه ترى ماشا حالنا اللي يرهدو مالين دويت ايا waxay ila soo hadlay ninba ila soo hadlay xamar buu ila soo hadlay en wuxuu yiri walaal hinday waxaan arkay buu yiri oday reer baadiya wuxuu yiri oday waday uu wataa aday uu meel ka soo gurtay waa arin xaqiiqo ah oo la yaabay mana beenaysanayo wuxuu yiri oday waday uu wataa meelahaas uu aday ka soo gurtay ama rumay qof walba sidoo uu yaqaan marka wuxuu yiri oday iibaan waxaan siinay biyo anagoo baabuur wadana markaas uu yiri oday war meel halkaan aan soo marayo xalana aan soo marayo subaxii wuxuu yiri saaka markaan sii socdayna intaas oo ummada Soomaaliyeed oo aamoodo inaan shaqo u socoto baa meesha ku soo qulqulaysuu yiri galabtiina intaas oo ummada ka sii baxaysa oo ka soo qulqulaysa shacabiga marka sii galayo soo baxaya waa shacab Soomaaliyeed weeye waa shacabiga ay ku shaqeystaan oo qaraxyada fuliya waa shacabiga ay u soo dejiyaan sida waxna ay ku siiyaan ilaa dadku way baahan yihiin dadkii markay qofku u baahdo oo uu shaqo waayo أولنا صدّن سنة أوبا بعد سنة واحد لغاية بابا دتك قرحي يكون نشوا دقال الذي يكون نشئ إنه يهيم ودن يد ميقا قرني من ميقا ودن تعيل ميقا عيد تعيل ميقا شقدي ما هم ماشي يرى بقول دولار لغسي ينيو إسق ماشي عسا أودنا نيجي وعي رقصة لا يبنا واحد هاد أضيع إنه يري دتك كان ماشي عن قصو قل قلايا ما هيك شقايا إن واحد كلا يا بيبو يري حدنا قربتي واقصي صعدان marka walaalayaal inta dadkaas ajaanibka ah ee magaalada xamar ku jiraan hadalkayga u fiirsada dadka ajaanibka ah oo waxa ay ka qabanayaan aan aqoon wadanka yaga gudahiisa oo xariyaha ka ootay oo deganada ku sameystay oo bali doglo degan oo xalana degan oo meel walba degan oo ay dawladdu